intaanan wax yar ayaan gabay ammaan ah oo isaguna sidii soo kale maadaama sugaantaan israaciyo gabay ammaan ah oo dhulka iyo nabadda iyo horumarka ka hadlaya oo inoo soo jeedin doono abwaan axmed yuusuf shaako xiriirka falyatafadal uma soo fuulin wax kale inaan hadal idhaahdo waxaan rabaa inaan ereyo geeraara meesha tan ka tiriyo marka waan bilaabayaa geeraarkii abdigii la doorto dalka abdigii la doorto codka loogu deeqow dalkiisa iyo ubadkiisa nin u daacadaan ahaye dee lixdaniga mudan haddii duub lagu xiray oday duqa lagaa dhigay lagu yiri nadaadihii dariska la hayaama iyo deegaanna kala tegay isu soo dul lagu yiri dirirta iyo colaad iyo dagaalada ka shidan mudug dabka soo baktiyo dadka soo walaalay dooxada nugaaleed durdurada garoowe ah caasimada doorka ah deegaankeeda kor u qaad dadka kula shireeyo dunida ugu yeero damaashaa degnayo ku dayaafadayne qarno waa deegaan wacan waa daaqsin xoolaad waa daar aqooneed iyadana dayma ulahow ha yeeshee dacwaa furan dood baahsan baa taal dadweynuuna ka hadlaan aan kuu daliilishoo daaha kaaga qaade dekeda iyo xafiiska iyo dalku maaha laamiga maha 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 ka dego oo doc kale aad casayrlaan u dalandool buuraha dushood iyo dahabka iyo beeyada dhulka wada ku sii durug lafa goray u daadego taariikhda weyn iyo soo daawaciba dadweynaha la soo kulan dareenkooda soo arag waxay doonayaan iyo dacwadooda soo maqal arra durugsan weeye dugsi iyo tacliin iyo daryeel caafimaad iyo isbitaal degdegakey dul xaafuunu soo noqo isku shuban degteeda iyo durdurkeeda soo eeg danta guud ka soo fuli boosaasa waa daris waa dirso nololeed waa dirso nololeed dekad iyo kalluunba leh waa hooyo deeqsiya ubadkeeda daadihiis gaajada la dirirto diyaalku ka cabsado waa igar danaaniya dayr iyo gubayrmaan laga duugto caanaha aan daryeel ku filan helin dabrano aan la daaqsiin dayuurada ka dhoofiyo gaga duulimaad ma leh waa cayli daashaday maskaxdaydu diido caqligayga dabu dhigay darisyada naxiga iyo dadku nugula yaabaan ka dego oo doc kale aad daafaha sanaag iyo surad soo dawaaray duqayda iyo khiyaarta iyo dalabada la soo shira waxay doonayaan iyo u diyaari nool waan sool waa dibood maqan waa baadi dayrluna waa duuga baajiya aan la doono weligeed waa inaad dadaashaa degdega ku warkeenta dadabtay u dhalata iyo digadeedii hore iyo degadeedi ku celisaa markii reerku meel dego deegaan xareedliyo balli doogle lagu furo xooluhuna dararaan doobtaa la buuxsado la durduurto caanaha doocaanta tibirtiyo dalagyadu bislaadaan badda maal ka soo dego doonyaha la soo xiro baatrool la daabulo dowlada shisha iyo dibada afka loo rolo lacag adag dib loo helo saboolnima la diido faqri lala dagaalamo gaajo iyo daalbo farxad lagu dabaaldego durbaanka iyo cayaarta iyo digta fiidka loo baxo raggu jaanta dawdabo darandoori loo dhigo dumarkuna mashxaradaan sacab la isla dabagalo waa sidaa rabay way way deeqdii ilaahay iyo raaxada la daa'imo baydhabo usii duul doolo usii dhaaf daafeed u soo noqo kismaayana warkabadaa waa daarka laabti iyo duugtayda feeraha xamar waa dalkeenne darin weynu fidiyo nabarada daqmaayo ka ilaali daqarada dabacsanaa wax ugu sheeg waa ugu dammaystee waxa iga dardaarana duco iyo gunaanada kuwa debinka dhigayo dam aan damiir lahayn oo dullaal iyo mallaalo wax isdaba mariyayo dunyadii xoolaad duudub ku laqoo ka digsiiya baa jira waa jiraan waa run yes waa jiraan goortay ku dumiyaan magacaaga duugaan dadka kaa dhex saaraan dambaaburada naartiyo bahol kugu dabsiiyaan
دلالك هذا تغيوك الدفرة يا باجرة. باي باي. هل كلو دردارنا؟ هل كلو دردارنا؟ هدي أدمع كلاه داي. إن اللبد الدارود كده كيس أولي كا. دول من لغو فوق هذه تدك حولي سنة وكاك ديك يا ها ديك الروحة وجيب كاكو شوان دا عدي إلهي يو طريقي رسول كيو دين نواق فريا بو انت سن كلية اد اد يا